inaan ku joojino aan fashidno leyrka gudaha markaas aan ku ogaana inaa adigii taa haddaba waanaa arkay iskidaas uma dhigto inaan wax ogaanaa hor marka inaad ku qaracdid ood fahantid wax loo shaqaynaa adiga inay tahay waa annaga ma ogtahay meeshaan hadda kuma haysano annaga wax noo danoo gaar aan ku haynaa waa dan guud danta guudna waa inaad adigu naga gacan siiso yaa adigu dadna gacan sii weydo annaga waxba kuma guulaysan karno ogaa caawa waxaa laga howlgelayaa waa degmada caabudwa waxaa ka howlgelaya ciidamada booliiska degmada si wada jira maxaan ku rahdaa haddii ilaah yidhaahdo waxaynu ogolanaa inaan laga howlgalo degmada gudaheeda baarista lagu sameeyo dhammaan waxaan ku rahdaa waxlaal waxa muqaadaraada sida ay khamrida ugu weyn tahay waxaan uga degaynaa bulshada soomaaliyeed iyo maxaan ku rahdaa mushrabaca ku noolba inay ka fogaadaan dhammaan waxlaala wixii halis ah ee khatar keeni kara bulshada soomaaliyeed damage iyo khatar intaba ku keeni kara waayo waxa weye dhibaatada ugu farax badan waxa keenta waa khamrida iyo daroogada iyo waxlaale waxaan uga digaynaa waxay tahay amni darada ay ka qayb qaadanayso bulshada maxaan ku rahdaa dhibaatada ay ku hayso caawa waxaan ka howlgelaynaa insha allah bilkariim xaqiijinta amniga cid kasta oo isku dayda inay ay amniga khalkhal geliso waxaan ku qaban doonaa insha allah bilkariim gacan bir ah waxaan usoo jeedinaynaa baaq inay ka waantoogaan kuwa khamrida iyo keena iyo kuwa cabba intaba waxaan sidoo kaleeto intaba uga degaynaa dadka isticmaala hubka waxaa qofkii la qabto waxaanu insha allah bilkariim waxaan marsiin doonaa waajibaadkiisa isagoo aan uga degaynaa marka horeeto inuu ka fogaado kana dheeraado waayo haddii looga digo qofka bini aadanka ah annaga hadhato waa gacan biraan ku qaban doonaa haddii ilaah yidhahdo insha allah bilkariim dadka waxaan ku wacyigelinaa insha allah bilkariim waqti kasta iyo habeen iyo leylba way soconaysaa roondadu lugta iyo baarista guryaha iyo dhammaan maxaan ku rahdaa suuqyada intaba iyadoo laga howlgelayo in laga qabto waxlaala wixii muqaadaraadka iyo maxaan ku rahdaa sida khamrida iyo hubka sharci darada ah magaalada ku hayo iyo khalkhalgelinta amniga waxaan insha allah bilkariim ballan qaadi doonaa in la xaqiijin doono amniga sida dhabta ah bulshada soomaaliyeedna waxaan leeyahay booliiska ciidamada booliiska si wanaagsan inay ula shaqeeyaan garabna ay siiyaan waxaan uga mahadcelinaa mar kastaba shacabka soomaaliyeed ee garabka siiya ciidamada booliiska habeenii leylba u taagan shaqadooda iyo waajibaadkoodana gudanaya waxaan uga aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidamada booliiska ah ee xilligan siqda dhexa ah roondada ku jira ee baaraya baabuurta iyo maxaan ku baraha bulshada intaba iyo kantaroolada magaalada gudaheeda ee xilligan ka howlgalaya aad baan u salaamaya asalaamu calaykum.